وقالكان وحان ديريدو كسارينا binary search algorithm in Java using recursive أما recursion سيدا وقرنيسيد وفاكشن إساقي سواعة أيا لو يقانا recursion أما recursive كلاس مين أيا هالكان يقود ديارسان هالكان ومين method كي أما main function سيدا وتقانيت لكن in Java main method هو أريجين وحكا كوبين يهي وتدوى element وحونا نقونا يا 7 main is 1 أيو نقونا يا because عندك 0 أيو قصة بلاونا إلا أيو 6 elementi dan ayaa inoo jirto element 15 ayaan raadinaynaa hadaba elementigan search data ayaan ku shubanay int start equal 0 maadaama index 0 5 ay degan tahay positionka koowaad index 0 start waxay noqonaysaa 0 and then wuxuu noqonayaa array.length -1 maxaa loo jeedaa 0 index 1 2 3 4 5 6 waa because 7 -1 6 ayuu noqonayaa 6 waxaa degan marka 17 هذا total mark اللي شو ده 6 أيام هلا هي index 6 نا 17 أيها الدقن keep in mind واحد واحد سابين هنا always نا واحد لقيبين أيه أما اللي شو ده رأي أما لك لا جرى هو index int end equal array dot length minus 1 واحد هلا هي 6 start و 0 إلا 17 واحد نقول أيه position كيسة index 6 واحد أباها هاي method ayaan u baahanahay oo aan ugu magac darayo binary search parameter array ayaan u baahanahay oo arr int target data parameter waa int low int high okay start wuxuu ku soo dhici doonaa oo 0 low endigan wuxuu ku soo dhici doonaa high waa 6 ayaa ku jiri doonto loop ma adeegsanayno recursive kan waxaan adeegsanaynaa nested if high greater than or equal low block ayaan u baahanahay always aniga braces kuun ka taga haddii aadan multiple statement aadan qoreynin laazim ma aha inaad block ama braces aad furatid single line oo kale markaan adeegsanayo aniga waan ka tagaa braceska sababtoo laazim ma aha hadda maxaan qornay waa high greater than or equal low ayaan dhahnay haddii sidaan dhacdo gudaha ayaa la soo galaa anaga hadda if i waxas ma barnayna concept-iga la fahan high wuxuu noqonayaa sigis haddii greater than uu ka weynaado ama uu la mid noqdo low zero وشكان عيا كونديشن كان جودها عيا لسوق جرايا لكن إن كمبيوتر ساينس مركي لجوجو وحال وحاجر وحلو يقانا لو كروس هاي مركي ألغوريثم لقى هاللهي لو كروس هاي حدي مر لو كون هذا عمل إن عصو كمر هاي ماينس ون عيا لو يقانا إلمنت جس ما بلا صوحله نبا أوكي حدي سيس أي كونات أما أي لم نقطة لو ميد كالكوليشن أيان سمينا أو أريجي ميد كيس أيان سو سارينا أما ميدلك قاب كم كوسو سارينا انت ميد مركان دينو لو بلس هاي ديفايد 2 هذا ستيتمنت تيغان مخو كمعنى هي هي تصالح او فيرسو لو ما حنكو شيغناي ستارت اي او مان دونت وا 0 اوكي اند ما حنكو شيغناي وا 6 ايو نكون دونا اوكي هلكان مو مرك كالكوليشن ايان سمينينا 0 وا ستارت بلس واحد كو دراي 6 0 بلس 6 6 سو ديفايد واحد او قيبينيسا 2 لبو ايكوال 3 سد حياه هليسا هدبا 3 is what index. Index 3 we had again marka aan fiirino. Wa index 0, 1, 2, 3. 11 ayaa degan. So, xogta halkan ku jirta waa 11. Array. Midkan hadda waa 11 ayuu noqonayaa. Keep in mind. Midki markaan helo, kadib waa nested waxa aan sameynayo. If arr mid equal target data. Maxaan u jeedaa midan? U fiirso. midkan waxaan ku sheegnay 11 okay 11 soo qaad halkan la soo gali hadii uu la mid noqdo target data datada aan raadinayna waa maxay waa 15 ma la mid noqonaa maya condition kan false ayuu keenaa laakiin janis ayaan haysana ugu faa'iideysan karno hadhow waxaan raadin doonaa 11 kan intaan tirno 11 ama wax kale ayaan gelin doonaa laakiin 11 markaan u baahno halkan ayaan kaga faa'iideysan karnaa hadda wuxuuna noqonayaa time complexity is the best case waan kaga faa'iideysanayna return mid okay waxaan noo soo raaca waxaan u baahanahay else if arr mid ayaan dhahnay markaan greater than target data markaan u fiiri midkani waa 11 wuxuu ka weyn yahay target data waa ben okay because 11 halkan soo gali 11 ayaa waxay ka weyn tahay 15 ayaa halkan hadda aan ku qorno false waa laakiin janis ayaan haysana oo aan kaga faa'iideysan karno sababtoo ah dhanka leftiga hadhow 7 ama wax ayaan soo gelin karnaa programka marka dhankaas ayaan kaga faa'iideysanayna sababtoo ah mid haday ay soo isticmaashaa dhin this case is over waan soo adeegsaday another case ayaan maraya hadaba sidan dhinacan ugu soo guuraya waa marka sheekada midkayga
11 greater than data sama hadii midkeega uu ka weynaado waxaan data oo leftiga jiro waxaan halkan leeyahay return maadaama recursive adeegsanayo binary search recursive isaga ayaa iswaca waad wacaysaa okay maxaan sameynaa markan intaanan qorin waxa la sameynayo leftigan qaabkan ugu shaqeynaya oo qaybtan aan iskaga iloobaya waxaan sameynaynaa marka mid minus 1 muqaalka waxaan ku sheegay 6 mid plus 1 markaan dhahay waa 6 plus 1 7 ay noqonaysa macna concept in la fahmo ayaan ula jeeday always index ku way wax la jaraayo iyo wax lagu daraayo iyo wax la qaybinayo ee data gudaha ku jirta ma aha hadaba midkayga waa 11 mid minus 1 ayaan leeyahay waa index 3 ayuu deganaa soomaa waa 11 index 3 ay ku jirta minus 1 index 2 ayuu soo degayaa hi ay halkan imaanay forget qaybtan calling kan hadda marka waxaan leenahay waxaan ku baas gareynana ARR arrayna parameterkiisa waaye tarka data sideeda ayaan u deenayaa low oo low oo parameterka sidiisa ayaan u deenayaa waxaan rabaa markan high oo geeska jira ayaa inaan soo raro halkan aan keen ayaan rabaa mid minus 1 okay isaga ayaa iswacaayo calling ga markuu halkan ku dhaca high qaybtan bis ayaa laga soo bedelay high ga ayuu halkan keenayaa hayay halkan ayuu noqonayaa loona boskiis ayuu joogaa soo daatadan oo kale markaan hadhow ugu shaqeynayaa dhanka leftiga markaan ka shaqeynayaa keep in mind okay maadaama else if bodyga aan ku jiro aan braces foreign waxay awood u leedahay single statement line kan bisla in ay akhriso line ka ku xigo awood uma yeelanays in ay akhriso soo maadaama halkan leen leh aan ugu baahanahay braces maanan furnin that's why always aan ugu tagaa inter hadaan dha cursor-ka halkan ayuu imaanaa statement-iga halkan ayuu ka bilaabanaa wuxuu la sameeyay yahay sibling Ahmed oo la noqonaya else sida daraadeed halkan else ka qor la waxaan awood u leeyahay in aan dhaha return binary search calling kan hadda wuxuu ii noqonayaa halkan else ka dhigi lahay return binary search ayaan leeyahay okay maxaan sameynayaa markan equal one soo adeegsaday greater than one soo adeegsaday kan wuxuu u dhigmaa marka less than ayuu noqonayaa midkeega waa maxay waa 11 less than target ayuu noqonayaa oo xogti dhinaca niga jirta waan heli karaa hadda sababtoo ah midkeega waa maxay waa 11 kiiskaas wuu dhamaaday kiis kale ayaan ku jirnaa kiiskan inta ayuu ku egyahay bodygan else if kiis kale ayaan ku jirnaa okay midkeega ayaan u soo noqonaa originalka muxuu ahaa waa halkan okay markaan waxaan rabaa targetkeega search datadeeda waa 15 okay 15 halkaygii jirtaa halkan mid less than data ay noqonaysaa midkii ayaa yar oo datadi ayaa weyn markaan less than oo kale ay u dhigantaa as id ahaan concept ahaan ARR kan arrayga ayaa ku soo dhicdan sidiisa ayaan u deynayaa target data sidiisa ayaan u deynayaa okay maxaan u baahanahay markaan maadaama xogta dhinaca ayaa jirto low ayaan soo rarayaa starting 0 somee waa soo guurnaa qaabkan ku soo guurnaa 11 xagee deganay index 3 okay plus 1 index 4 soo deji maxaan sameynayaa mid plus 1 low ayuu noqonayaa haygana muxuu noqonaa hay markaan keeskan markii la joogo positionkiisa ayaan u deynaynaa hypertis ayuu joogayaa index 6 kiisa ayuu deganaanaa okay muxuu noqonayaa marka index 3 ayuu deganaa midka mid plus 1 ayaan soo deynay wuxuu soo degay index 4 soo okay waa xisaabinayna calculate ku samay index 4 halkana maxaa ku jira index 6 okay plus 6 equal 10 10 laba u qaybi marka divide 2 equal 5 okay waa 0 index 1 2 3 4 5 ma haysataa marka 5 minuut ma soo baxday markii la kala qaybiyo halkan aan imaanay midkeen 15 xogteena ma haysanaa yes absolutely waa haysanaa qaabkaas ayay ku soo saaraysaa haddaan ku celiyo keeskan wuu dhamaaday another case ayaan ka hadlaynaa oo midkeen marka 11 ayuu joogaa return binary search markaan dhayna calling kan kale oo sameynayo isaga ayaa iswacay maafadkan calling kan marka aan sameynayno wuxuu noqonayaa uu ka micnay halkan else if inta ayaan adeegsaday else if ama else kale halkan ka dhihi lahaa ayuu u taagan yahay macnaha equal target data waan soo adeegsaday greater than target data waan soo adeegsaday markan kan wuxuu ii noqonaa keeskan less than target data oo kale u dhigmaa kan okay midka ayaa wuxuu ka yar yahay xogtii okay midkayga aa waa target datada aw waa 15 haddaba midka wuxuu ka yar yahay 15 ayuu kan u dhigmaa okay sidaa darteed maxaan ku qasbanahay start 0 soo maynaha waa soo raray see loo soo raraa mid plus 1 xaggee imaanaysaa 13 kan soo mid plus 1 markaan dhaha waa index 3 ayay deganay index 4 imaanaysaa oo 13 ku jira okay lowgii ayaan soo rarnay ama startigan ayaa soo rarnay waxaan keenay index 4 ARR sideed ayaan u deynay target data oo
oo 15 kan uu ku soo dhici doono sidii ayaan u deynay hadda marka waxaan dhahnay mid plus 1 start ayuu noqonayaa start aan 0 ahaad wuxuu ka bilaabanaa 4 okay endigan muxuu ahaa waa array.length minus 1 another case waa case kor waa ka soo tagnay sidii ayuu yahay lacalla midka markii laga soo dhaca waa waxan ka hadlaa sidii waa soo markii isku dar 4 plus 6 waa 10 equal 10 divide 2 laba u qaybi equal 5 okay هذا هل كان أسود دكتي لبضاع إنك اسمك أسود درت السوق يبيس مدلك أيام هلا أنا ميتك حكتي أنا سأخاف كاس أيام كويس أنا أوكي كيس كريتو أو قدام بأي وحي يهاي هدي لعل لسه وياه ماينس وان حكت اسم جرت ولو كروس هاي هدي ونقطة وا ماينس وان هذا هو كل جرينا أنا إنت ريزلت إيجوال باينر سيرش أريجن عادي أي هذا كل جرينا أر أي تجد هنا سيرش ديتا وحي تجد أنت target data start to end ayaan u baahanahay oo start oo 0 ah start waxa u tagi doonta low okay end waxa u tagi doonta high waa calling always argumentiska waa sending one parameterna receiving one hadda marka calling aan markuu dhaca resultiga no soo baxa wuxuu la imaado ayaan waxaan leenahay if hadi result not equal minus 1 resultiga waxa ku jiro hadaysan noqonin minus 1 or return minus 1 u san qonin oo ay noqdaan intaan element mid kamid ah hadii loo diro oo loo imaado kadib waxaan leenahay s out waa system.out.println waa shortcut keyboard element plus concatenation element gy waa search data datada la raadinayo is present at index waxay haadir ku tahay plus concatenation result halka aan ka call gareyno calling ila halkan ayaan ku shubnay oo execute waa enter point halkan waa main method halkan ayuu execute ka sameeyaa marka uu horeys else maxaa dhacaya s out waa else element plus concatenation oo search data datada la raadinayo plus concatenation not found lama soo helin waa rangareenin hadda okay waxaan soo baxday element of 15 is present at index 5 okay index 0 1 2 3 4 5 waa daraktaa marka midkeena ayaa middlekeena wuxuu ka yar yahay target data ayuu ka yar yahay index 5 ayaan ka soo helnay okay hadda waxaan u direynaa dhankan leftiga ah ayaan u direynaa 7 soo raad ayaan leenahay run okay element 7 is present at index 1 index 0 1 midka no soo raad ilaan hadii uu la mid noqdo return mid ayaan dhahnay midka soo raad ayaan leenahay 11 gali halkan run element 11 is present at index 3 okay sabto midki waa index 0 1 2 3 okay waxaan jirin gali arigan ayaan waxaan ka soo raadinaynaa 100 element 100 not found lama soo heli waa minus 1 ka ayaa no soo noqday sabto ah minus 1 hadii uu la imaado else hadii minus 1 uu noqon waayo waxa result ku soo dhacana waxaan helaynaa all elements ki markaas aan u dirnay dabcan concept waa isla fahmaa umaleenaya muqaalkan halkan ayaan ku joojinayaa fadlan saaxiibadeena qaaliga ku soo biir oo channelka rukumo like nagu dhiirigeli muqaalada xiga waa C++ is C language qabki loogu sameey iterative iyo recursive ay kala noqonayaan wala kala qaadaya si loo wada fahmo wasalaamu calaykum wa rahmatullah